بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا وضع الملك في دنيا على ذلك جبتان ومركة إيرو تي في وبرنامج شكارة أو المنطقة نكاها لدونه أرماها كوكا دامن أغوصيها سومالي لان إيو حالة دا دكدا مقالة دا سيلا أرماها سيا أيا نقادة ديجتون لان إن شاء الله برنامج كوحا أيو مرتيا أغوية هنو سومالي أكو دغن مقالة لندن عرق إنجريسكا وحام كسو دوين يدرك مركة كوباد إنتا آنان كسو دوين waxay kaliyeen Cabdi Faarax Mahad oo ku magacdeer Cabdi Shube iyo Saleeban Faarax Abdullahi labadaba waxay ku degan yihiin magaalada Nasaaro sheegay barnaamijkeena maanta ayaa noogu marti ah wax badan ayaan halkan ku jeexjeexi doonaa marka koobaad waxaan darka ku soo dhaweynayaa mudane Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shube mudane su'aashada koobaad waxay tahay aqoonsiga Soomaaliland madad iyo deegan gooni ah ayuu xil ka saaran yahay taa ka hor marka koobaad bal inoo qeex waa maxay Soomaaliland soo dhawow assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore waa salaamaya umada Soomaaliyeed codkaaga saraw yaraqad codkaaga wax yar saraw qad ba dhamaan waa salaamaya umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto marka ugu horeysa mar labaadka TV gana ayo TV na waa salaamaya Faisal adigana waa sigaar ku sii salaamaya Saleeban waa salaamayaa su'aasha haddii aan u imaato horta marka ugu horeysa intaan qoys la gaarin Soomaaliland maanta jirtaa maxay tahay Soomaaliland xagee ka timid run ahaantii markii gumaysayaasha reer Yurub ay yimaadeen Afrika ama adduunyada oo dhanba ay tageen oo Ingiriisku ugu badnaa waxa weeye dhul bay tageen oo caalamka oo dhana muxuu ahaa dhulkaas inu inaga ka mid ahayn waa la dagaalanay waa iska kicinay xuduud baa jirtay ay Talyaaniga iyo kala samaysteen iyo Ingiriisku marka magacaasu horta halkaas uu ka yimid waana ardu Soomaal waa dhulkii Soomaaliyeed laakiinse waxaa la raaciyay Somaliland British Protectorate marka British Protectorate waxay ahayd wax dhamaaday 1960s marka Somaliland kale oo muxuu ahaytay baa ka dambeysay oo SNM dhashay taasu waxa weeye de SNM dadkii ahaa unbaa ahaa ruuqooyina ma wada ahayn haddana Somaliland ma wada ahaa horta Somaliland marka waxa weeye de qoladii SNM muxuu ahaytay baa Soomaaliland la yimid burco golahoodii dhexe muxuu ahaytay SNM ayaa iyadoo aan cid kale gelin golahaasaa muxuu ahaytay Soomaaliland dee waxaan la baxay ama yurib Soomaali inta kalaan ku go'nay waxay caddaynaysaa 1991-kii golihii dhexe ee SNM ayaa oo reerahoodaasu buyuura ka koobnaa aan qofna gelin oo qof keliya oo aan hayn beeshaas uusan ku jirin ma hubo in hal nin ku jiray marka muxuu ahaytay Soomaaliland waa taas kabacdina iyadii unbaa isu bedbedeshay xisbiyo iyo fikirkaasna sidaa loo sii wadaa oo dee marka Soomaaliland horta macnaheedu waa sidaa mid waqooyi u dhan yahayna maaha mid waqooyi uu dhan yahayna maaha SNM dhashay iyo dowlad la'aanta nimika jirtay Soomaaliya ka jirta ummadda Soomaaliyeed burburka uu hadda kasoo kabanayo Soomaaliland waa sidaa marka aqoonsigeeda yaan gudbo de aqoonsiga muxuu ahaytay Soomaali oo dhan buu ka dhaxeeyaa in Soomaaliya kala googo'do muxuu ahaa haddii la yiraahdo hal jilib horta Soomaalida 4.5 ba hadda laga dhigay oo ilaa carta xal la moodi oo muxuu ahaytay lagu soo dhaqmayey 4.5 ka cid Soomaali oo ka maqani ma jirto walow aan one person one food la qaadin weli laakiinse kaasaa lagu dhaqmaa kaas muxuu ahaytay qolada SNM ka soo jeeday ama dee reer waqooyiga qayb ka mid ahi waxa weeye waa diidan yihiin oo weliba siyaasiyiinta dadkana cod lama weydiin xamarna wuu ka buuxaano dee 4.5 ka mid yihiin marka haddii la yiraahdo Soomaalidiiba 4.5 laga dhigay hal qayb hoose oo ka mid a oo aynu ognahay
qayb kamid a 4.5 kii branch kamid a ama maaragtay dee beel kamid a haddii la yidhaahdo waxaa loo raadinayaa inay UN-ta ka tirsanaato oo UN-ta mogta calan qaadato oo aqoonsi dowladeed la siiyo. Dee kuwa kalena yaa u diidaya marka waxa weeye 4.5 kaba inay UN-tu dee calaba ka taagtaa bay noqonaysaa. Marka waxa weeye dadka waqooyina kuma midaysna, dadka SNM kasoo jeeda iyo laftigeeda kuma midaysna. 10,000 baa midnimada ku dhimatay Burco iyo Hargeysa oo uu keenay dagaalkii ay u bixiyeen loo bixiyey dagaalka sokeeye ay u bixiyeen ama habar-habartaba afsuuqa haddii lagu sheego loo la yidhaahdo. Marka anigu intaasaa guud ahaan odhan lahaa. Wayahay waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Salaban Faarax Cabdulaahi oo khadka telefoonka ka jira. Salaban, isla su-aashaasi ba marka hore adoo qeexaya Somaliland waxay tahay iyo su-aasha daba socota oo ah aqoonsiga ma dad iyo deegaan gooni ah ayaa ka mas-uula? Kusoo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, afhoona iyo mahadba aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciddii ina dhegeysanaysa ama ciddii dhegeysataba. Warkani runtii ama TV-ga ceer oo dhan baan aad u salaamayaa iyo ciddii TV-ga ceer la xiriirsan. Wallaahi saaxiib, waxa weeye horta Somaliland waa inta hore mahad waan raacsanahay oo waxa weeyaan Somaliland berigii markuu yimiday Ingiriisku markii ay dee iyo Talyaanigu kala qaybsadeen dalkan ayaa qaybteena uu Ingiriisku u bixiyay Somaliland. Markaa Somaliland protectorate sidaan u ahayn ayuu Ingiriiska inaga kacay. Runtii xorriyad buu ina siiyey 1960 July 26 June. Markuu xorriyadina siiyey deedna waxaynu ula tagnay koonfurta oonu ku biirnay 1 July. Runti halkaa marka la joogo dowlad maynaa noqon oo dowlad Soomaaliland la yidhaaha. Halkaa kama ishamaysimin sababtoo ah waxa weeyaan is-afgarasho la-aan iyo waxbaa ka dhacday deedna waxa loo orday iyo dee runtii qaraamaadkii jiray iyadoo la kala socday ayaa waxa la tegay koonfurta. Deedna koonfurtu markii aan tegnay dee waxaan ku biirnay Yuuyankii 1 July. Markaa Soomaaliland waa mid halkaa ka timiday oo heshiisyadii lala galay ahayd maaragtay dee nimankii gumaysiga oo halkaas iyadu ka timiday. Arrintan dambe ee markaa soo noqoshada iyow dalku waa kii dagaal galay dhammaantii. Meel kastaba waxay noqotay meel ololisa, meel kastaa waxay noqotay meel ololisa. Runtii markii lasoo noqday lagu soo noqday dhulkan ayaa odayaashii siyaasiyiinta marka ahaa ama waxgaradka ahaa ee waaweyna ay garteen inaan dagaalkan boobkan iyo dhacan iyo dilkan iyo waxaan aan lagu wada noolaan karin. Deedna noqotay ee khasab tahay in waxaan wax ka duwani ay yimaadaan. SNM baa soo gashay dhulka, SNM baa qabsatay. Markaad eegto dee gobollada yacni dee Burco iyo Hargeysa iyo dhulka, deedna waxa weeye SNM waxay isku bedeshay dee wax burcada oo tuuga oo wax laynaya oo wax garaacaya oo wax boobaya. Markaas salkay dhigi weyday. Deedna odayaashu markay garteen inay arrintaa wax ka bedel la sameeyaan, burcay tageen. Burcay markay tageenna waxay yidhaahdeen warheedhaha war dowlad gooni ah oo inkeenii Ingiriiska ahayd ee Soomaaliland ahayd aan samaysano. Taasi markaa waxaa ku jiray in gooni la isku taago oo gooni loo samaysto dowlad, laakiin in Soomaaliya laga go'o lafteedu kuma wada jirin waxaa ku jirtay, bal in Soomaaliyana la sugo halka ay cagadhigato ama biyo dhigto. Laakiin dee waxay noqotay inay Soomaaliyana cagadhigan weyday oo meel ay istaagi weyday. Waxay noqotay halkana inay degi weyday oo intii Cabdiraxmaan Tuur haystay de ay dowlad noqon kari weyday oo markaa rabshad iyo dagaal iyo qaylo iyo buuq laga bixi waayey. Dadku runtii nabad baa wax lagu qabsadaaye, salkay dhigi waayey.
إن أرياشي رير بورم واحد بلان قادين إن المرء إسخوه يهدان دمانتو بطي قبلة وقوين كي سومال لانا ها أوردم إهدي بوهشي سيان بالحطنا إبا إسخوه يهدان فنتي دولة دو بسان مركا دولة دو سومال لان لإرابة يو بسان دولة دو سومال لان مركي لدي سيي بورم اللقو بسيي عقال بي اويهدان عقال إياقا ودياشا سا اويهدان ويدوا عقال وقالي عقال إياقا اوديهي oo yidhi waa bal arintan mala ee runtii igal saga habeeyay oo dawlad u yeelay oo form ka sameeyay oo waxaan oo dhan maartay cid uga khibrad badnay ama khibrad la lahayd imey taagneynba markaas way yareed haday jirteen way markaas Soomaaliland saas ku sameysantay waxay noqotay ictiraafkan ictiraafka waxa weey horta reer kaliye ma laha reer kaliye la cidii ictiraaf mays walina ma cadda wax la yiraahdo maartay cidaasayna ictiraaf iyo cidaasay wax ictiraaf sa wax cad maaha oo wali Soomaaliya ma meenna kala goosan oo de Soomaaliya meel lama kala Soomaaliya Soomaaliya wali ma si toos ah uma kala guin oo maartay de wax international ay ma jiro way marka cid li ma jirto waqtal ad way inta hada ka bixinay dabcan waxaan aragnaa siyaasiyiin fara badan oo dabcan hal dhinac ah oo inta badan ama dibadda ama gudaha ama caalamka jooga oo meelo badan tagaya oo dhanbaalo qoraya oo madax badan la kulmaya halka dadkii kale ee deegaankaasi wada degana aysan ku jirin marka taasi meenan muuqan inay iyagu karkalinayaan in aqoonsi yimaado wallahi wali go'lo go aqoonsan maayo ruta hada doonaysa saax kaliya la aqoonsan maayo heer kaliya aqoonsan isa ma jirto way ama ha kariyan ama ha qabowciyan isheer shaq leeda aqoonsanaysa horta meesha ma taal laakiin hadii la arko wax wada socdo oo de maarkay mimki min la dhageysan karo wax laga oran karo weed laga ciidin karo politically u baahanaga ila muuqata way waan kugu soo noqon doonaa waxaan u yeerayaa imika aan Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shube si aan qodobkan uga sii gudubno gobolada Awdal iyo Sool iyo Sanaag dabcan saad horu sheegtay dadkii deegaanka ay ka mid yihiin oo degan yihiin dadku waa kala aragti waa kala siyaasad saad horu sheegtay balse waxaa jira siyaasiyiin gobolada ka soo jeeda oo nidaamka Soomaaliland ka tirsan oo aan muuqdo oo aan la dafiri karin siyaasiyiintaasi kuma jiraan dadka ictiraafka raadinayo marka xagee marka ka soo galayaan annaanka ictiraaf raadinta mar hadaynan tala kulahayn waxa la doonayo mar hadaynan dadka caalamka tagaya ku jirin xagee dadkaasi ama siyaasiyiinta gobolada ka soo jeeda ay ka soo galayaan arrintani soo dhawo mar kale waa baasutay horta waxa weeye mid baa loo baahiyay in la fahmo inagu aan qabiil heer sheekh Saxaaq leeyahay kulligood farta ku fiiqaynin qabiil kaliya oo Soomaaliya oo Soomaalidu waa qabaa'il intii dowladnimada ka horreysay ba lagu abtirsan jiray qabiil kaliyahu yiraahdaa anagu waan go'aynaa oo maaha kuwa Hargeysa iyo Buxo keliya qabaa'ilka dega maaha qabiil kastuu yiraahda kuwa Kismaayo degaa iyo kuwa yiraahda Baydhabo degaa haddii yiraahda waa go'aynaa oo qabiila ama Puntland oo tiraahdo waa go'aynaa waxa weeye adduun dhegaysanaya iyo arrin qabiilka u taala maaha waxa weeye midnimadu waa shay ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo aynu UN ugu jirro oo international organizations ugu jirro oo AU ugu jirro Arab League ugu jirro Islamic League ugu jirro marka waxa weeye horta qofkii ciddii ku tashata waan wala aqoonsanayaa anigu reer Hebele xataa anigu waxaan qabaa haddii Puntland iyo reer Waqooyigu ay isu tagaan oo yidhaahdaan annaga waxaanu dhaqanaynaa aqoonsi baan wada doonanaynaa iyagoo midaysan cid aqoonsanaysa ma jirto Soomaaliya waa hal dowlad waa hal dad waa hal isku mid cid kasii hooseysa oo kasii qabiilisana oo jirib hoose ahna iyaga hadalkooda badaa laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye war sidee loo noolaadaa oo dowladnimada loo wada raadsadaa
هذا هو إمادة ما يخلدون وين ده كورت ميسي توجا وكل دوينهين هدي بقولا ده غير خاتم وقولا ده غير خاتم وكو هالك كتير الأيغو مركل يفوت كمان ده عندك أو مركي لسميني أي لهدين وحوي أفتبان قاضني إلى هون حارست محمد إفراح قال بتشوجي أفتد قاضي تأي لهدان وحال فوتي بقول كيبا سقالي سقاش أما إنكو دو نمن وسيرة وصوت رأي سنادو وصوت ديبي مركا قبل كسول برن كيس وحاب هاي ستوب غالا لاسعر وحاب توقت بوتلان وبوتلان بابا توقت نمن وسيرة وسنادو وصوت ديبي وحاي سوى مرين حقا هوتي كسورين وود بابا لغو محمد إبراهيم قال ولسواها الله وضياشي بي بي سي دانا واكدو بانتهاي لكمتس كيدينا واللهايا وحو يردد كاس ويديدين إن أفتي لغا قادو وان كدعي بقالت أفتي بوعد ويدي سي مترتو أتي محمد فلايا بوري مانا واسي داسو كالي ولغو ويدي وعد لغو ويدي ولغو تصري مترو شركة نحو هايتي بوري مي كنتي دي وإن عقال إله ونحرستي وسميي نظام ونظام وكتغي لكن مبدأ قوص الشرع عد اسكرة عدي عد لويدي مترو مركاسي لأدراد دي مركاس سؤاشة توابتين كسو دوادي آن لابا دوران ودورش واندعينو مقعينا اللو بحيي وهدر وادوكتاي قيبت خير سناك حل دبانا بكا مصوبحين سؤال الله وامرك يقول رئيسي او هذا عبد الرساق القدوميها برلمان كا سومال لانا ايو اي افرقا لي اي كسوا بحين او ايقونا ميلاي رينا قوبانا كا وحوي محا ميلو درشدا والوغي ندخونا مبديئيا مبرخبو قفدان لهو يستغو درسونا ليش قفدانيه دا او ديميشا كاش قيسان ايه وسياسي مشتي اللي مكتئب ويان متشرو مبديا بعد تدخلوا أهم سنين مبديا بين كارك وقادر وين خابين إذا بعد شو كم يسني إذا كم قايتي كبر قصول أو دمكنا يسوي قايتة أو ثم تبى كورن أي كان تيني بك تجري جاهي تجي يو ومن لسناوي يو مام الكبوت لاني تري باي سودي بمركا وأنت أصلاً كذا بحد. وياه وادم سلامان فرح عبد الله إسلام شو عاش هسي خيبته أه سياسيين تكسر جيش هدا حدا قبل كانت بس المامور كسومالي الآن واحد تلاقي عرم كماله ترى فريد أنت ما هي تاي سببته؟ أرتنيو وهو يرتا مركز باش لو في سطح سومالي الآن تدي هرتا runka in badan bay gaadhay in ayna gaadhin way jirtaa oo runtii xagga bariga ah qayb badan bayna gaadhin laakiin inta badan dhulka Soomaaliland way joogtaa hadda joogtay waxaad moodaa in tunka hal heer ku sitaan baashi tunka inay hal heer oo kaliye ku sitaan sababtoo ah waxa weey bariga hore قلنا نقدر بسوا بقى الخيري شنو الله كل قلنا هير بور بوا بقى كل خيري شنو وكم بقبو كشنو وكم بكرنا سا إما كأفكي بقى بتشوق بكاري والله هو ينتن وماد قدام بيسيد مسبي سيم ده خلاه أركب منش ما عرفتي من موضوع سياسي هو أما إظهار صعدة أما وفق الله صعدة أما مل ما عرفتي عرريا أما وحوضة لكن بري قهر ويجري جرت لكن هذا ما شفته مركا وحويا سوما اللي عنده رنتي مركا دقيقته قبل الله بإنت بدا سوما اللي عنده ويك جرته لكن دي أدوير ما اعتراف سنة ولم يعتراف لما يعتراف يسدي هذا أصعته مركا دقيقته بقوس وحويا هل هيرون باتونك كوقاتي سلامانو سلامانو عضيو غالي يا جيسي لما قاقعيو
سيدي سو قبان إسا سو مالان ماشو ويش ويش جوكتا هل رير باطنكا كسيتا بل إسقبتيا رنتا ألا إسقبتيني إيك وحالاقا هلا إيك وارو تيني كا ما هذا لما جوكتو عدي سيشن ميكرا وان ساقا هاي لما جوكتو ماذا حوية هاي وافطو بانتحي وحوية وحال أركي سي إيك وآلد عند هذا كسابينين وقاس كي ديغان كقلبو سلوى العشو رساس بالاقو هركي واد عرقتو يوضتكو بريقو هروا حكاها اللي تشيرين سامي إيا وحمي على رديم كوح سامي كاعد ليا والا تشيرسي سو قرن ميسي مركاو حوين that's why I'm cool يا حي تدكو بسيشن مقالي كران وحان كأهين إنتان كوباني مرحتو يدا جوكتا أو آه غير كاعده إتكالو لسيشن قاري كتاما جيسو ما هو دي دنيا لسيشن قاران إنه قوان كوغا إيو مسير كوغا إيو كتا شدان ما هاكو كتا شدان وحكورتان and abdu shuba u yeerin isla soleban en waxa jirta arrin ka taagan marsada ama dakada saylac bariyahan maalgashi magaalada saylac ayaa la sheegay saddexda usbuuc oo u dambeeyay qeyraan badan ba socotay waad ba looga yaani culadinayay waxyaabo badan ba laga qoray caalamka wax badan buu ka qoray maalgashi ee dakada saylac maxay kaga duwan tahay tan barbara soo dhawo soleban waxay kala duwan tahay waxa weeyaan sida ku sheegay baasha decision maker kiiba reera dadkii go'aanka qaadinayayba hal reera marka halka reer ma rabaan waxay rabaan inay barbaro xoojiyaan ma rabaan in dikada kale oo yar yar tiiga laga sameeyo ma rabaan ama ay meel gashaan ama ay dadka ka caawiyaan ama ay dadku maartay ku dhiriyaan ma rabaan sababtoo aan u lahaysaa waxa weeyaan imaaraadku business العاد بيجشين دوكان وعين كل شيء لأن الدكات كلام ملك اللي جس ملك سلا أوجد بل لو سمين الدكات هن كله ولو قل إن أنت كلام أنت ما داي ما أنتشر ألو تاسن قبى ويا أن عبد شوان ويا عبد شو جودة هن مركا تو حرم مركا قبل كا أن يو أبو رتانك الدكاتها waxay mar walba horseedaa dalka iyo deegaanka inay horumar u keento adiga sideed u aragtaa ka fikir ahaan dakadaasi saylac in la maal geliyo oo la dhiso oo ay iskaaban dakadaha sida tajabuuti tan barbara tan boosaaso ila waxa weeyaan baahiyuhu way jiraan goor walba adigu sideed u aragtaa arinta horta runtii hadal yar oo iga raacay saleeban baan isagana halkaa rabaa inaan ku yaro noqdo waanu imanayaa tan salaamaanu muxuu ahaytay waxna waa cabash oo waxa weeye waxba lama wada lahaa iyo qoladana badsatay iyo hebel baa sidana iyo waxna waxa weeye waa mabda' aan la wada aaminsanayn iyo waxaan la wada lahayn oo horena loo yeelan waad ogtahay dadku waxa weeye qaarna waa mujaahid qaarna muxuu ahaytay waa faqash bay ahaayeen anigu samaroon waa ognahayo nin baa raacay cabdiraxmaan cali isagana naalays baaba loo bixiyey marka waxa weeye horta mabdi'iyan baaba lagu kala duwanayn qodobada ay ku doodaan aqoonsiga aad sheegaysid marka la raadinayo waxay ku doodaan waana la xasuuqay waana la laayay
adiga iyo aniga u haystaan dadkii laayay ee xasuuqay uma haystaa hadda rajiimkii cid walba ka tirsanayd ma garatay muxuu ahay jay isaguna waa mujaahid saleebaanu qof mujaahidiina ma jiro nin baa mujaahid noqon lahaayo haddii mujaahidnima jirtay oo kaasuna waa kii cabdiraxmaan ow cali naaraysto ay ugu bixiyeen horta taas waxaan leenahay waa arrintii waa reer waxaa ku tusaysa xisbiyada ka soo qaad xisbi kasta waa untilibadooda ma garatay ay u kala qayb qaysamaan muxuu ahaa waad ogtahay oo 13 isin baa dhulbahaanta leeyahay iyo warsingeleeyihiin warsingelina waaba yaryihiin hal qof oo ka joogaa ma jiro somalilan waa marka reerkaa laga hadlayo hal xil dhibaan oo warsingelihii ma joogo kuma jiro walaha baarlamaan marka wixii dee dadkiibaa diiday ma garatay marka horta taa halkaasa kaga tegayaa oo intaa saleebaan baan rabay inaan xaggaa u yara iftiimiyo tan sayla horta waa arrin iminka inagu cusub oo qayladeeda aynu ka maqalayno weliba etoobiyadii ay daasu ay walaalahayo odhan jireen kuwii ugu badnaabaaba midiyaha ka qaylinayo oo leh saylac baa etoobiya soo weeraraysaa oo qaadanaysaa oo ciidan badeed bay keenaysaa oo etoobiyadu miyaana ahayn tii shalayto oo aad lahayd waa wiilka siyaasiyiintooda lahayd qofka xamar ku dhasha qofka ardisabo ku dhasha walaalka marka anigu waxaanu kolley u arkaa arrintan waa arrin cusub oo hadda cid ofishala oo dowladaho si fiican dee uga hadashay oo maaratay arrintaa weli arrin aan cayriina weeye oo weli qayriin oo aan soo bixin laakiinse dedikadaha waa la maal gashan karaa waxa weeye sidii uun kolley tii berbera waa laga aamusnaa halkan hadalqaadkeeda dee kuwii berbera shacabka u tumayey halkan waxaad moodaa inay muxuu ahate qodxa u yeelayaan marka anigu waxaan qabaa inuun dee sidaa uu saleban u yidhi meesha dhaqaalahana waa lagu dagaalamaya horumarku waa ka ugu badan somalilantan dadka aanay ka dhaxayn intan waaba intan iminka jirta ayaan horumarkii iyo horumarkii iyo muxuu ahaytay iyo humanitarian-kii iyo development-kii midna aan meel la gaadin gobolada bariga waxbaba ma tagaan ma garan marka horumarna lagama ogol waad ogtahay burco waa magaaladii uu business centerka ahayd laamiga dadka maraa qof kuma leexdo intii burco uu degane xaasiska iyo kuleh unbaa taga ma garata wax horumaro airportkeedi waa xidhan yahay waddada berberaa markaa hargeysaa lasoo aadayaayo muraad laga leeyahayo dhinacbaa laga dhaafaa qof kuma leexdo markaa topigaas wuu ballaaran yahay markaa horumarka unbaa hargeysa lagu soo ururiyey sidaa ka muuqata aan meelka balaad dhinaca galbeedka waxa weeye waa ka jirjiraan oo anigu hay-addan somaliland development hadda waa hay-addaas iyo divid oo hadda la mideeyey iyadiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee ingiriiska laba secretary bay kale ahaan jireen iminka waa laysku daray hal wasaarad baa laga dhigay divid waxay maalgelinta siin jirtay somaliland development fund oo waa hay-adda ugu weynba ingiriiska ee horumarka adduunka meesha hay-adaha ugu waaweyn weeye wasaaraddii ugu ballaaran bay ahayd marka muxuu ahaytay horumarkii oo dhan xoogaha galbeedkaa tagaa waa jiraan runtii oo waan ogahay oo aan badnayn laakiin wixii oo dhan halkaasay galeen airport borami airport male ma garas ummadda soomaaliyeedi meesha ay degan tahay oo dhan ee ay ilaa baydhabako ka yimaada ilaa iyo kajabuuti ka yimaada ilaa koone ka koone iyo qurbajoogtii oo dhani meesha ay degtay ee soomaaliya oo dhan joogtay ama jaamacadda ha ahaato ama deegaanka ha ahaato meel dee ma garanaysaa dad aan la cunsuriyeynaynin oo mogtay ma garanaysaa cunfina qabin oo ay doorteen weeye marka waxa weeye meesha horumarkana waa lagaagala dagaalamayaa marka waxa weeye airport male dadku waxay ku khasban yihiin inay hargeysa marka hore tagaan oo dee developmentkii horumarkuna wuxuu ku yimaadaa in dadku u yimaado oo bableysku muudku u yimaado marka arrintaas waa sidaas jawaabteeda anigu waxaan u arkaa
إنه ده كله أنا أوجه هنا إنه ربك ليس أنا لوس النايت وياي إيه وعم بصل نقول إن غضب كندي ها أقول سجى اعتراف كا إنه جب جبود البرنامج كوس خير سلبا بنو يريدونا بدل سلبا دوان واتي أسبوع عن الرانتيسي برنامج إنجليز وكيك الدودة يا أرنتا هؤلاء دوا هسوا زاد أرمي أدبدا واتي سوقنا على ده تري أرنتا المحيط على الصومال يعني الصوماليا نقدر نحن احترامنا مرحبنا ضد الصوماليا مركا هلك أرنتو مارسوا بدها ويحكي جلنا أتكشى كيسو محصول كصوب حي من حوية مركا سؤال وسلوان مي ورث هلكن مركي نقطة ولا برلمان كإنجليز كواحد كشقيي يدك غير صومال لأن أورنتي أي كشقيي إلى يمارس إدول بعد كونتنت سيجود مارتيلا أديت مارتي حافدودة إبي جوا الصوب شقيين ومارتي إنك سوينتن كي كصوب حي برلمان كهركيني وكو كي هاي نكي كاليف كي متي وكم كي هاي كبرنا بنجالا دشتا يا مركا يدنا كلا كهاي ذي يدنا هل كات كارس بنجالا دش سوقاتي مركا إن أرنت هني وحويا كل نك مركا لهال يدي ماشي مركا دود كتشي وحوا وسير كريمات بدأ أرنت الله صوبان دقي مركا تو أول إستب أي دتك سمايين وأيقادين حاجة مارت إن اعتراف راد أنت أيقادين وي لكن دول وحكوا توجع أما يعني سيرو فرضو دستاون لسكول اعتراف يا متشي تو بكتو عو حنو بعن طايتة إن هرتا جدها لقو نقضو جدها وحبذا لك سوقفتو أما جدها مارت ونقضو بعد كدم العود ونقضو إلي ذلك وديهين إن اعتراف كاسي سيدا ونقصى بضن لو حلو نصوهلو مركا أنو حي إلم وقتاعون إني مارتي داد هالكن دكن أو مارتي أيهين داد كشقيني هاو شاسم عي سيدا مارتي كوبل عبطي انتا عمبان أنو آميزانة ويه أن قناندك مدانا عبد الشوي أن محصولك قناندك برلامشك أن هالكا ويحي كسوا بحي أرماها قداها واتكشاكيسين dibadda waxa yaala isku isku geyn hadii marka dadkii gudaha joogay ay sidaa kale yihiin oo kala aragti duwan yihiin inta in leeg shacabka gobolada Waqooyi ku nool ay ku sii hoos jiri karaan arintan la bislaynayo aan horta runtii mashaakilka ugu weyn ee hadda taagan wuxuu ahaa xamar uu digi weeyay oo dawladnimo ay wali ka inkastoo wax wanaagsan jiraan haddana waxa weeye marka xamar oo deegaan gudhiisadii iyo hawlo badan iyo iyadoo meel xun gaadhay iyo burbur baran iyo hadda kasoo kabanaysa waxa weeye dowlad la'aan ka jirto oo hawsha lagu mashquulsan yahay adduunyaduna halkaas uu focus ka saaray weli looma soo gundadegin in arrintan muxuu ahaytay si rasmi ah loogu soo jeedin waa jiraan is aragyo dhowr ah oo dawladda iyo dhexmaray oo kasoo bilaabmay ilaa shariifkii inkastoo aanay hal tallaabo ay hore u qaadin jirin waa kaliya uu dhacday oo dawladdana jirta ay samaysay in wixii mucaawimo ah wasaaradda qorsheyntu ay dalka oo dhan dhaqaalihiisa ay iyadu ka geyska geystay 17 gobol hal meel wada mariyo oo di hal meel laga maartay oo dual track laga joojiyo marka aqoonsigan ama hadii aanu imaato muxuu haytay hadda intern ninkan Gavin ee laga soo doorto magaalo yar baa laga soo doortaa oo muxuu haytay Staffordshire leedahay oo Leicester udu oo hal milyan iyo 30 kun oo qof ku nooshahay ee horena wuu ogeyn in xildhibaano badan oo waxaan malaynaya xataa xaafadena deganaan jiray lix xildhibaan oo ka tirsan nin MPK ahaan jiray oo biyaar khafliyo Hindiya
وإلاس سقاش كيبا ها إم بي أوردنتي لحو كيزو حلقا محايد راعي قال توغي ويتاقين ريبورد بكسو قرين كبعدي حدا لابد يكون يستيدي تومنكي مياه استدو محزوستو يدانا تومني يحل ديبان كوبي تومن حل ديبان أيا دبعا ينهي كيانان محو حيتي أهنتن بارلمان كإنجليز كيانان دقبوين كونسل محو حيتي سيتي كونسوليسكي محو حيتي كاديف يو لستر يو ميلحاس ويوالدالن ألم ميكل يهدو كاديف يو دورتو دين بدو بو وحيني لكن وحاس وردن ووحفود لقدون يو هاديب عن غافين كان إمبكا يسوقو سكرتيري ديفنس كابو تغير كيسا وحوغيها كواد تغي دولد انجريسكا نيسان كبوينة تغي ببوها أريمها وفرها لقا لينا هادير نوحوي دولد في فدر لقا لينا واقعاد الشي أنه لفتك يقولون واقعاد لينا سفرنا تيغا دلكا يكال قايبو تيسا شقايسا غلو درستدي ما وحوي وانا تو كوايي بسكرتيني مديست ميرا حدود كو كسميينا أنه وانو غاي لكي سادان على ربين باينا هالكا كا مقعابو و دي حدود وليبا شخصياد وللي هاي وي مركا dowlad ingiriis kuna ma aha horta iyadu aqoonsiga ma bixiso aqoonsiga UN ta bixisa wa laba qabiil oo midland ka degan oo inglisha oo inglisha british inglisha oo williams iyo wilsons la yiraahdo ma kala goyn kartaa da la yiri gavin williams de wa maya كاد مو هايتي اسكتلاند يو ويلز بان لكالا تشاري كارين مركا وحوي والله بينا وحبان نوكالا قوين ان ايا قوسي بالي هليا سيدا ديتك اون لوغي يبين ايو مو هايتي سمال لان قوسي جيدي با صوص عضو دبك صوص عضو واكنو ميقام سرعي ايو كل بيستوبان تيجي iyo meelahaas iyo Kenyaan isbaarka furanaya isbaardeeda heble waxaan aniga ugu qosolka badnay markii midigu yiri nin weyno siyaasi ugu yiri safiirka wakiilka noo fadhiya UN ee Soomaaliland uu fadhiya iyo safiirka China noo fadhiya waa riwaayad wax binaadam loogu sheekayn karo ma waxa weeye dadku inuu dream ku noolaada oo riyo ku noolaada waxa ka fiican in ay maadaan oo Soomaali horseed u noqdaan horan way ugu ahaan jireen inay yimaadaan Soomaali wax qaybsadaan qol bilyan baa la gelin lahaa dhulka hadii ay fikir la yimaadaan oo ay xisaabtamaan oo ummada dhistideeda iyo Soomaali horumarinteeda ay maadaan oo la iska saaro labadan qodob ee ah waana la laayay bari baa Ingiriisku lagu maysan jiray fiisil kale ma jirin سبب كلمة ترتو أس مترو قبيل مترو وقوي وما دمو وقو كندا وحالي كندا وحوي كندا وعلى ما دلوا الله يسبق دراي ولا ما أفكو كل هذا لك كندا نقول ما يصير كندا including كوبيك فلي هذا كوبيك بترو كندا ده ما هان سوين وح كل الله بحلا هذا السومالي اللي أنا دي أنا دت كير ودا ماين سومالينا ودا ماين it's not just سومالي اللي هو أدبال مصطفى سلمان برد كعودة بيوام حباك عودة بيدرس. الباقة عودة بيدري أنتو حويان. بتكن أمسن إن مارتي سيلة أي عند بحين كرتورتها سيلة عند ما بحين كرتها إلى عند كتول تطبو دقي. وحنا الدوالو بلصنا يهدي الله يرى هذا مارتي إن عندك تعرفشنو. sida ay dadka kala beddi kala ha u bisteen sida xagga bariga iyo meel walba waxaana ku jirnaa hawsheedii marka hadii Alla yiraa waxa weeyaan waan xaalxaalayna kullo hadhow cid uma nacaawin doonta hadii Alla yiraahdo intaas baaqay uu dambiyo wayahay inta aan ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta barti waxay noo ahaa oo nala qaada dhigayay mudane Cabdi Faarax Mahad oo ku magdar Cabdi Shube iyo mudane Suleyman Faarax Abdullahi ee xiyaarta waan maasintiin dhamaan dadka daawadayaasha qadarinta leh
online ku jira na iyaguna waxaan leenahay wad maasintiin inta mar kala barnaamij mid la mid kan oo kale ku kulmayno fiya maalina wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maasintiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adigu sidoo kale